Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan ashaabta social media, qaasatan Facebook, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamayaa. Magaalada London waa xilligii maqribka, waxaan filayaa magaalooyin kale adduunka ku kala yaala in xilliyadu ay kala duwan yihiin. Ugu horeyn waxaan ka cudur daaranayaa shalay videogii aan soo duubnay hawada ayuu ka baxay sababtoo ah iyadoon dhammaanin ayaa waxa ka baxay powerka ama dabkii ku jiray ayaa ka dhammaaday. Marka waan ka cudur daaranayaa barnaamij aad u fiican ayuu ahaa. Marka arintan ka hadlaynana tabcan weli waa ogtiin waxyaalo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin waqtigii maqribka ayaa lagu jiraa. Waan soo afjaraya waqti aad u yar oo nusaac ka yar. Ugu horeyn, farxadda ugu weyn oo hadda aan idinla qaybsanayo waxay tahay in aan si toos ah ula hadlay maamadii dhashay gabadhii la farxumeeyey ama shukri, sababtoo ah ka hor intaanan la hadlin kama hadli karin situationka, qaabkay wax u jiraan, say wax u dhaceen, waxaasoo dhan cabaar ayaan isla hadalnay. Runtii waxay ahayd maaragtay hooyo Soomaali oo lala hadlo kale ayay ahayd. There's no difference hooyada oo la hadashay kale ayay ahayd. Waan filayaa dad badan inay wacaan, isku day ay wacaan waxyaalo badan. Marka waa la hadlay, ma weydiin kolley wax walba aan ognahay, laakiin waxaan dusha ka weydiiyey say wax u jiraan ayaan maaragtay aan dusha aan ka weydiiyey waxyaalo badan oo advice ah ama waana ahna waan u sheegay. Ugu horeyn waan isbaray, waan hadalnay, waxaan iri gabadha reerkiina keliya lagama kufsanbaynay, Soomaali oo dhan baa lagu kufsadaan iri. Qof walba oo qurba joog ah gabadhii waxaan iri waxaa laga yaabaa adiga in laguu sheegay social mediaha aadan ogeyn, laakiin gabadhii qof walba oo Soomaali ah, wiil, gabar, oday, dad, qof walba maaragtay xanuunkii waa idinla qaatay, maaragtay gabadhana maaragtay Ilaahay caafiyo. Horta arintan say ii sheegtay waxay dhacday 28 maalmood ka hor ayay ka dhacday waddanka Soomaaliya. Waxaa la isku dayay tabcan in la caburiyo oo la qariyo siday awal ahaan jirtay, laakiin Ilaahay amarkiisa ma dhacin, lama caburin. Marka waxay igu tiri gabadha xaalkeeda hadda waa fiican yahay, dabiib ayaa ku socda tabcan, dabiibka iyo waxa kaloo kusii socda isbitaalka ay ku jirto, in dhanka dhaawaca waxa kasii daran psychological damage-ka ama waxa soo gaaray damage-ka soo gaaray ayaa kusii socda. Marka hooyo shukri, mid ayaan ku waaniyey oo waa naga aqbashay, waxaan ku yiri gabadhaas sawir dambe yaa laga soo qaadin baan iri. Qofku doono ha ahaado ama dowlad ama waxay doonan ha ahaadaan, gabadhaas waa in la qariyaa gebi ahaan. Sawir yaan laga qaadin ayaan dhaxdaasa. Waxay tiri waa lagu qalday ninka Waraysiga laga qaaday oo yiri arrimaha waa la dhameeyey, qaraabana ma lihin, shaqana iskuma lihin, waxaa laga yaabaa inuu qaraabo la yahay wiilasha lagu eedeeyey. Ayaan leenahay weli lagu eedeeyey, waayo maxkamad lama soo saarin, ayaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin. Ninkaas gabadha markay maqashay aad bay uga xanuunsatay arintaas, oo ay igu tiri bay tiri gabadha, hooyo ma anoo weli nool baa magacaygii la iibsanayaa oo la leeyahay gabadhii, waa ma aragtay waa reeriha iyo heshiiye. Marka waxay igu tiri wax reer heshiiye ma jiro dowlad, anaga waxaan ku waaniyey dowladda Puntland waa dowlad dhisan, dowlad sharci u ka jiro, wadan nabad u ka jiro, dowladda waxay ku xukunto un raac baan iri. Lacag kastoo laguu sheego maaragtay gabadhaada hadda waxay noqotaan iri simbolka, astaanta waxay noqotaan iri dumarka Soomaaliyeed ee ma aragtay ayay astaantiday noqotaan iri. Marka astaanta yaa la baabi'inan, astaantan xun ee gabadha ma aragtay iyo waxa sida lagu sameeyey, saas ayaan kala hadlay. Waxaan kaloo sheegay inaan akaanan u sameynay, hadda waad aragtaan bogeyga ayaan soo geliyey, dad badan ayaa ila soo xiriiray, lacag badan waa lagu soo shubay, waad aragteen banaankay taalla, wax transparency ah. Lacagahaasoo GoFund me lagu soo diray, dad qaarkood waxay yiraahdeen Cabdinaasir GoFunds ma heli karno, ma naqaano kaari, waxaas waxay yiraahdeen dahabshiil, iyo dahabshiil la meeshaan soo dhigay. Waxaa kaloo soo dhigay PayPal oo iyadana kasii fudud waa soo dhigay. Hooyo shukri noo u sheeg, waxaan idhi lacagtaas markay soo dhacdo waxaa loogu talagalay gabadhaan in fursad waxbarasho lagu siiyo, in gabadhaan maaragtay meesha laga, waxaan kula taliyey in meesha ay joogto magaalada ama gobolka gebi ahaan laga kaxay Soomaali waaweynta, ama haddii lacagahan ay wax u tari karaan qurbaha gabadha looga diro oo meesha laga kaxeeyo. Waana iga ogolaatay. Waxay tiri Cabdinaasir aada u maasan tahay, magacaaga waan maqlay. Waxaan iri
afartii maalmood ee ugu dambeysay arintan ogaaneyna dhowr boqol oo video ayaan hawada ka saarnay, haddana waan ku sii jirayna waxyaalaha ay aada uga sheegatay hooyo shukri. Waxay ahayd videoga gabadha oo la sheergareeyey. Waxay tiri qofkii video gabadhayda la sheergareeyey waxay tiri adduunye waxba kuma samayn karay tiri, laakiin aakhiro ayaan insha allah la soo fadhiisanayaa bay tiri. Saasay igu tiri, aakhiro ayaan la soo fadhiisanayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan videoga, dad badan ayaa ku jira 250 qofood, fadlan hala sheergareeyo. Ma lumaayo kan insha allah. Waxaana samaysaan bogeyga gala, bogeyga marka gashaan GoFundMe, dad badan. Waxaa jira shaqsi anonymous ah, wallaahi aad ayaan loo dhacay xalay anonymous. Waxaa la yidhahdaa qofka qarsan ayaa la yidhaahdaa. Shaqsi anonymous ah ayaa xalay wuxuu soo diray $350 ayuu soo diray, wuuna isqariyey. Gabdho badan ayaa lacag soo diray, lacagta meeshay taalla qof walba ayaa arkaya. Marka GoFundMe, haddii aad riixdaan linkiga aan soo geliyey ama aad ku qortaan GoFundMe iyo qoraalka meesha, qof walba ayaa arkaya. PayPal ayaa ku jira account-na, waxaa ku jira dahab shil ayaa ku jira, magaca iyo telefoonka wax walba meesha ayay yaallaan. Marka waxaa jira dad ma aragtay inta ugu badan, majority dadka ugu badan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 waa dad wanaagsan oo si ma aragtay positive ah oo fiican u soo galay. Marka dadka xun laguma mashquulo, laakiin mararka qaarkood waxaad isleedahay arintan dhacday oo sidan u foolxun oo gabadha ku dhacday, dad badan ayaa Facebook-ga soo galay oo dadkaas waxa la yidhahdaa opportunistic ayaa la yidhahdaa, dadka fursada raadiya, dadka magaca ku raadiya la yidhahdaa. Annaga magac kuma raadinayno, waxna kuma raadinayno, waxaan ku raadinaynaa Soomaalinimo, Islaamnimo ayay naga tahay. Dad ayaa opportunistic ah, dad ayaa waxay yidhaahdeen kufsashadii Amazon iyo kufsashadii Hebel iyo maxaa looga hadli waayo kufsashankii looga hadla. Okay, jawaab ayaa idin siinaya. Marka dadkaas waxay mudan yihiin jawaab la siiyo. Kufsi nooc u ahaadaba oo gabar Soomaaliyeed ama gabar nooc ay ahaataba la kufsaday, kufsi waa kufsi, laakiin kufsigan wuxuu kaga duwan yahay kufsiyadii kale aan maqalnay ee dhacay. Waxay kaga duwan yahay kufsigan waxa la socota fadeexa la socota. Marka haddii aad leedihiin kufsi Amazon ay samaysay oo fadeexa la socota ayaa jirta, waxaa nagu ballan ah taasna inaan uga damqano sidaan uga damqanay gabadhan Soomaaliyeed oo maaragtay hooyo shukri. Markaan la hadlo waxaan hooyo shukri, anay adiga isu qabiil manihin, qaraabo manihin, isma naqaano, laakiin waxa keliya ee maanta isu keenkeenay waa Soomaalinimo iyo waxa isu keenkeenay Islaamnimo. Iyo gabadhaan oo gabadhan Soomaali iyo anoo aabba ah oo gabdha dhalay oo gabadhaana isku da'ay yihiin, waxaas isu keenkeenay. Marka dadka opportunistiska ah oo intay Facebook soo galaan waxyaala aan loo jeedin ku mashquula, idinka idin jirta qof oo maar, laakiin fursad waa in la siiyo idinku jawaaba. Haddii uu jiro video aad aragteen idinku waxba soo sheergayn, soo sheego. Waxaad tiraahdeen gabar baa la farxumay video, gabadhaas oo loo gurmanaya si dadka hore loogu gurmada, laakiin adduunka kuma shaqeeyo. Arrin baa halkan ka dhacday, arrintaas maxaa looga hadli waayo ma ahan. Soomaaliga nooc uu yahay, hadduu Soomaali sheegto waa isku mid, waa isku xaq, waa isku darajo wuxuu ahaadaba, ama ha ka dhasho qabiilada ugu xoogga weyn ama kuwa ugu jir, waa Soomaali, waa Soomaali. Micnaha taasay tahay anaga qabiilna ma wado, qabiilna waa ka weynahay. Aniga shaqsiyan haddaan ka hadlo, qabiilna waa ka weynahay. Kow, dad kale ayaa soo baxay oo iyagana meesha soo galay oo waxay sameeyeen ma aragtay opportunity, waxay sameeyeen oo ay kaga faa'iidaan in oo ma aragtay ay caadifad qabiil ay soo qaadaan. Runtiina waa wax laga xumaado oo aniga shaqsiyan inta badan kama xumaado haddii ay dhacdo. Qof Facebook waxyaala qaarkood ku yira kama xumaado, diirkaygan adkeeya. Laakiin nin ayaa soo hadlay, ayaa xalay live markaan ku jirlay soo hadlay. Markii uu soo hadlay arin yar ayuu yiri, arintaasna kolley idinka 150 ilaa iyo 300 qofood ayaa usoo jawaabtay oo meesha ka aragtay. Shaqsigan ma jecli in dadka aan fadeexeeyo, laakiin qofka markuu qof weyn u yahay oo Ilaahay maartay aqli uu siiyey, wuxuu noqonayaa in qofka jawaab la siiyo. Cabdi Caziis Rabsho nin la yiraahda ayaa xalay Facebook soo galay, wuxuu kusoo qoray, waa ereyadiisa, qoraalkana meeshuu yaalla live-ka socda, wuxuu kusoo qoray qof waliba gurigiisa intuu ka soo galo live Facebook waxaa laga wadaa Cabdinaasir ayaa socday. Markaas uu ka hadlay ayuu wuxuu rabaa fikirkiisa inaan dhegaysano. Cabdinaasir oo ka hadlay gabar Soomaali oo la kufsaday oo videogeedii lasoo dhigay ayaa wuxuu ka dhigay inaan aan ka dhignay fikir aniga ama wax maaragtay opinion ray aan wato. Arinkan ayuu yiri, arinkan yaan la buunbuunin ayuu yiri. Gabadhii la kufsaday wuxuu yiri waxba ma ahan yaa la buunbuunin, waa buunbuuninta waxay tahay waxba, waxaan waxba ahayn, this is not a big deal, yaa la buunbuunin ayuu yiri.
dadka ka dambeeya oo raba, wuxuu yiri dadka ka dambeeya oo raba dadka wada dhashay inay isdilaan. Dadka ka dambeeya waan ognahay oo raba dadka isla dhashay in ay ma aragtay ay isku diraan. Marka wuxuu ku soo gabagabeeyey adeer, waan fahansanahay meesha aad ka imaanayso. Kulli aniga Cabdicasiis Rabshi isma naqaano, Facebook saaxiib kuma nihin, weligeyna isma arkin. Marka saas aaweeda ima dhihi karo, horta waan isnaqaanaa. Marka mana ku mashquula, waqtina kuma luminaya. Arrinta ugu weynan haysta waa gabadha hadda ma aragtay dhibaatada loo geystay. Marka saa idinkugu sheegay, sheer gareeya, waana muhiim. Good news kan inahay waxay tahay gabadhii arrintan waxay ku dhacday 28 days ago ayay dhacday, sanadkii 2016 ayay dhacday. Waxaa la isku dayay in la qariyo, laakiin Ilaahayna meel kale ayuu ka tashtay oo lama qarinin. Hooyadii ayaan la hadlay, ka hor kama hadli karin aan hooyo shukri aan la hadlin, kama hadli karin arrintan. Hooyo shukri waan la hadlay, aad ayuu ugu farxday codkayga inay maqasho. Waan ku maqlay ayay tiri, waxay igu tiri waxyaalaha ugu murugada badan waa in videoski iminka weli hawada ay ku jiraan. Waxaan idhi inta awooddeena ah aniga iyo asxaabteyda kale insha allah waan isku dayeynaa. Marka waxaan ka codsaday gabadha waa in la qariya. Ereygan waa muhiim. Qariska waxay tahay meel walba oo kufsi uu ka dhaco oo adduunka ah, hablaha waa la qariyaa, waa la qariyaa. Marka arrimahan kaloo suuqa la soo geliyey oo la yirina gabadha waa hala guursada, uu yiri ninkii waxaas waxay igu tiri waxba kama jiraan. Anigana waxaan ku yiri hooyo shukri, weligeena ku cafin mayna, Soomaali ku cafin mayso, taariikhda ku cafin mayso, cid ku cafinaysa ma leh haddii gabadhaas loo guuriyo nimankii xoogay. Haddii kale waxay noqonaysaa nolosheeda inta ka dhiman in ay ku jirto kufsi, ay ku jirto ninkii sidaa u sameeyey. Mar walbana xasuuso, hadhegaysan baan kaaba qabiil, hadhegaysan baan idhi odayada suldaamada, hadhegaysan baan idhi waxaa dhegaysataa sharciga u yaala dowladda stateka Puntland, dhegayso dowladda sharci ha lagugu qaado. Qabiil isdagaalayo iyo hebel isdagaalayo wax isdagaalaya ma jirto. Gabadhan waxaa loo doonayaa cadaalad iyo raggii kufsaday in sharciga loo soo saaro. Marka waxay tiri arinta sawirka waxaa qaaday bay tiri ninkii la wareystay oo ku hayay waa dad waa dhashay oo way heshiinayaan, waxaasay lahaayeen waa laigu xaday ma ogeyn. Waxay tiri mar dambe ma dhacay sawir dambe ilaa qaada. Dadka sawirada qaybiyo yiraahdana waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan yiraahdana, fadlan waxay ka soo codsatay in laga joojiyo sawirada, sababtu ah gabadhan waxaa la doonayaa in gebi ahaan laga tirtiro social media iyo Google-ka, halaan ayaa ugu filan. Marka dacwooyin badan ayaa la furay, YouTube badan ayaa la xiray, Facebook badan ayaa la xiray, dad badan ayaa la fadhixiyay. Dadka ninkan Cabdicasiis Rabshi oo kale ah banaanka waa in lasoo dhigaa. Runta ragga kama naxayso, runta Ilaahay bay taqaanaa. Qofka kule maanta arrinkan yaa la buunbuuninin, micnaheedu waxay tahay isagoo qof weyn u eg, xataa uma eg kama aragtay qof, ma aragtay Ilaahay hadduu ku runyahay qof ciyaal suuq oo dhalinyara, nin wuxuu eg yahay reasonable ah xoogaa. Oo weli leh waxaan u shaqeeyaa dowladda maxaa la yidhaahdaa federaalka ayaan waxaan ugu shaqeeyaa waxaas leh. Laakiin intaan sii eegay Facebookis waxaan ku arkay shaqsi aad qabaailka u jecel oo caadifad qabiil ay ku jirta ayaan u arkay. Laakiin waqti kulumin maayo, sababtoo ah agteeda wuxuu ka yahay ayaaba iska yar qofkaas. Taas waa taas. Marka gabadha looguma helin qabiil, looguma helin wax kale, islaanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo ayaa loogu heliyey. Marka ixsaan ka sameeya gabadha waxaa la doonayaa in la taakuleeyo taakuleyn oo lagu dabiibo isbitaal ayay ku jirtaa. Gabadha hadda waxaa la yidhi wiil ayaa albaabka loo istaajiyey waardiye ah, qofna aan u geli karin oo reerkooda ah, qofna aan u geli karin, sawirna aan laga qaadi karin, xataa qofkii gelaya meesha in aan mooba aan la geli karin. Sababtoo ah waxaan dhahay dadka qaarkood ayaa niyadooda ay fiican tahay, waxay sameeyaan inay yiraahdaan gabadhii waatan hadda way fiican tahay, ay yiraahdaan inta gabadha gebi ahaan in lasoo saaro ma ahan, in Facebook lasoo saaro ma ahan, in YouTube lasoo saaro ma ahan. Gabadha waxaa lagu caawin kara waxay tahay in donation loo sameeyo. Hooyo shukri waan la hadlay, waxaan idhi adiga lacagna ma soo weydiin, reerkaaga lacagna ma soo weydiin, laakiin anagoo soomaalinimo iyo dhiig nagu jira ayaa waxaan soo weydiinay in gabadhan gacan la siiyo. Marka waxaa idinka codsanayaa 5,500 qof oo iminka ku jirta in aad maaragtay aad sheer garaysaan videogan, qof walbana fursadiisa uu helo. Lacagta hadday $5 ay tahay, $10 haday tahay, $10 haday tahay, iyo wiilkii anonymouska ama gabadhii ma aqaan qofku yahay ee $300-$400 soo dhiibay, lacagtu meel bay suuteysaa. Lacagtaas meel kale ma aadayso. Aniga Cabdinaasir ah ayaa ka mas-uula, aniga ayaa aakhira la isoo fadhiisanaya, aniga ayaa lacagtaas siday u tahay, xataa lacagta lagu bixinayo oo lagu dirayo xawaalada lagu dirayo waxaan ka dhammaynayaa dahabshiil iyo kuwan kale ka dhammaynaya inaan shin laga qaadan shilinkii idinka idinka soo baxa gabadhan in lagu daweeyo. Gabadhan waa gabar yar, waxa ku dhacay masiiba ku dhacday, masiiba Ilaahay soo qoray, wax walboo dhaca Ilaahay ayaa soo qoray, masiiba ayaa ku dhacday. Laakiin masiibadan dadkii ka mas-uulka ahaa, ani dad badan ayaa ila soo xiriiray, waxay yiraahdeen
hebel ma rabo inaan sheego magac hebel bay ilmadeere yihiin hebel ba sidaan u ah it doesn't matter wuxuu ahaadaba gabadha ma jiro wax la yiraahdo xeer soomaali oo kufsiga dadka aadka u tirada badan ee sawirkooda ku bedelay in violence iyo rape in oo ma aragtay soomaali lagu isticmaalo kasoo horjeedaan aad ay ugu mahadsan yihiin marka reer male dhaqan soomaali male kufsiga dhaqan soomaali male qofkii yiraahda awal marka la iskuufsada geedaha la soo jiray ma jirta sheekadaas sheekadaas waa waagii 100 sano ka hor hadda xilliga waa isbedelay sharciga yaala Puntland waa meesha keliya ee soomaali ugu nabadda fiican hadda oo sharci uu ka jiro kaldameen uu jiro marka sidaan ku maqlay waa la xiray ma doonay inay yiraahdo hebel bay qaraabo ahaayeen sababtoo xataa hadday hebel ay qaraabo lahayn hebel mas-uul kama aan qofka wuxuu sameeyo isaga ayaa ka mas-uula qofka hadduu qaangaaro isaga ayaa iska mas-uula marka hadduu la dhashay jaamac ama ibraahin ama caasho la dhashay kama mas-uul ah xataa haddii ay dhashay kama mas-uul ah waxa ka mas-uula ninka go'aansaday in uu gabar u kufsado dhaawac uu gaarsiiyo jirkeeda oo dhan iyo maskaxdeeda ayaa ka mas-uula marka qabiil kama mas-uula xataa walaalkiisa walaasheeda inaadeerkeeda qof ka mas-uula ma jiro waxa ka mas-uula ninkii isku dayay maaragtay in uu gabadha masaakiinta ah uu kufsado waxaa kaloo isoo gaaro la ii sheegay gabdhuhu labay ahaayeen gabar kale baadiyaal la xaray laakiin anigu ma jecli waxaanan hubin aanan aqoon aanan ogeyn inaan ka hadlo ma jecli sababtoo waxaan diidayaa in ay igu soo laabato ayaan diidayaa waxaan ka hadlay marka waxa kaliya oo halkan aan imid oo ma aragtay aan u sameeyey videos aan u sameeyey waxyaalahan waxay tahay ma ahan in ma aragtay ajenda kale aan wato sida ninkan uu sheegay mise rabsha uu sheegay ajenda ma wadan mise rabshadii aad maqlaysid qof soomaali ayaa tahay haddii qabiil uu ku wado aniga waxaan filaya waa iga hooseysa aniga qof qabiil wado waa iga hooseeya isku darajo ma nihin waa kaa darajo fiicanahay aniga boqolkiiba boqol soomaali ayaan ahay soomaali dhalada waxa ay kiciyey dhiigga waa gabadhan soomaalida aan aqoonin galdegob weligay ma tegin puntland weligay ma tegin reerkan weligay isma arkin waxa keliya isoo kiciyey waa soomaalinimada iyo anoo aabba ah marka waxaan filayaa ma doonayo inaan familkaga arrimaha soo galo in adiga aabba tahay marka taas ayaa keenta laakiin hadduu qabiil ka hoosweynaada anaa kaa fiican waa aniga hooseysa taasaan kuu sheegayaa marka haddii aad doonaysid jawaab kale lagu siiyana waad keeni kartaa laakiin adduunka waxaa lagu maraa aqli ayaa lagu maraa gabar ayaa shan nin iyo ka badan oo da-dooda ay kala duwan tahay waxay ku kufsadeen iyagoo isla markaa cadowtinimada heerkay ka gaartay isticmaalay mindi iyo wax walba inay kow ka siiyaan isticmaalay markaasa maanta waxaad la soo fadhiisanaysaa adeer meeshaad ka timaada wad ima taqaanin meel aan ka imaada aniga adigoo kalena meel aan ka imaada ima baran karo ima baran kartid inaad ibaratid ma jecli sababtoo waxaa tiri adeer meeshaad ka timaaday waa naqaanaa ima taqaanid aniga marka ma doonayo waqtigeyga inaan ku lumiyo oo qof useless ah inaan waqtigeyga ku lumiyo dooni maayo waxaan doonayaa gabadhan aan xataa aan doonayna magaceeda inaan sheego in hooyadeeda maanta aan la xiriiray aadnaan ugu farxay inaan la xiriiro ka hor ma doonay inaan ka hadlo sababta lama xiriirin waan la xiriiray waan la hadlay waxay tidhi hooyo waa ku faraxsanahay waan ku maqlay in videoyo badanaa ka saartay inaad gabadhii aad u kaxdoonteen anig keliya ma aanan dhowr boqol oo kun oo soomaali oo qurba joog ah iyo ku waddankii jooga oo ma aragtay soomaalinimada ay ku dambeyso ayaa u kacay oo anigana aan ka mid ahay aan qeyb aan ka ahay qof walba ayaa kacay soomaalida isku mid ma ahan soomaalida waxaa ku jira ninka yiri adeer meesha ka timaaday waa naqaanaa qabiil ayaa isku diraysa qabiil ayaa isku diraysa male qabiil ma kufsan gabadha gabadha waxaa kufsaday wiilal ayaa kufsaday wiilashaasoo ra-yiga ay ku kufsadeenna ka helay pornography of violence ama aflaantan fooshaxun ee violence ay runta u maleeyaan ee reer yurub ay sameeyaan daawaday oo run u maleeyey ayaa sameeyey marka dadka kaloo ku andacoonaya facebooka wiilasha wallahi waxay ahaan wiilal oo 15 jira ma jirto qofka haddii uu qalad uu sameeyo mas-uuliyadda waa inuu isaga qaadaa marka wiilasha maxaa lagu sameynaya wiilasha weli waxba ma galabsan wejiga ama indhaha sharciga Puntland wax ay halayaan male ilaa iyo hadda ila maa qaadiga laga hor keeno qaadiga uu yiraahdo videogii banaanka uu soo dhigo iyagii la tuso qareen loo qabto gabadhii qareen loo qabto ka bacdi la saaro kulley go-aan walba oo qoysku ay qaataan annagu waan ma aragtay waan ku taageeraynaa supportaan unahay laakiin anigu shakhsiyan personally ani ahaan cabdi naasir ahaan kuma taageeri haddii la yiraahdo arintan qabaa'ilaadkii iyo dhaqankii ha lagu dhammeeyo dhaqan iyo qabiil
kufsi wax lagu dhameynaya anigu I don't want to be part of it waxaan aaminsanahay sharciga Puntland ka dhisan sharciga Soomaali ka dhisan ayaan aaminsanahay kaasna in ma aragtay lagu soo oogo oo ma aragtay fursadooda la siiyo ay isku difaacaan kadibna maxkamad la soo saaray wixii sharci wadanka u yaal ama sharciga dastuuriga ay qorteen ama sharciga islaamka ee wadanka madaniga ee wadanka jira ee lagu qaado laakiin dadkan opportunistic ah ee Facebook aad ku aragtaan ee iska nacnacleynaya waqti ku luminina waxay yiraahdeen Amazon gabdhihii kufsaday maxaa lagu hadli waayay tabcan waa laga hadlaya gabadha Amazon lagu kufsaday marka ama Muqdisho ama gabadha wiilasha ay kufsadeen kufsi waa kufsi haduu Soomaali kufsado haduu ajnabi kufsado haddii wiil Soomaali ah gabar ajnabi uu kufsado kufsi waa kufsi waa laga hadlaya laakiin aniga waxaanan ka hadlaynin ma aragtay haddii qof u yiraahdo waxaan waa waxaanay waxaan aan joogin kama hadla aniga waxaan ka hadlayaa wixii reality-ga ee markaa jira ayaan ka hadlayaa haddii ay timaado fursad inaan kaga hadlo gabar ay Amazon ay furxumaysana iyadana waan ka hadlayaa laakiin ingiriisku wuxuu yiraahdaa moral equivalent wax la isku soo dhejiyay aniga kama hadlo oo la yiraahdo sidan dadka kale ee caadifada qabiilka wado ninkan uu ka mid yahayna dadkaasna waqti uma hayo aniga qof caadifad qabiil ay wado I don't have time for it sababtoo ah aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay qabiil inaan ka weynahay aan aaminsanahay sababtoo ah Soomaali ayaan ahay maanta gabadhan aan ogeyn ciday tahay maanta hadii la dhihi lahaa gabadha ninkan wuxuu u gurmay dad ayaa ku fikir lahaa waa isku cid ayuu ku fikiri lahaa gabadha isku cid manihin waxaan isku cid kaga nahay dhanka Soomaaliga taasay igala weyn Soomaali wax ka weyn gabadha ku nool Hargeysa Berbera Kismaayo meeshay doonta Soomaali qurbaha waa Soomaali dayta Soomaali isku cid ayaan nahay marka laakiin qofka weyn oo intuu ishayn kari waaye caawa video soo geliya oo leh buunbuunis leh gabar oo maaragtay mindi loo isticmaalay mindi ayaa loo isticmaalay ani dad badan ayaa yiri haddii gabadhaada ahayna ma dhahay aniga sababtoo ah gabadhiisa la dooni maayo gabar Soomaali ah oo aan u istaagi lahaa oo aan difaaci lahaa oo aan wax walba aan u dhiman lahay ma dhahay gabadhii sawirkiisa ma soo saarayo sababtoo ah waxay galbis waxay halaysaa isaga ayaa waxa leeyahay hadda mise rabsho ayaa waxa leeyahay waan la yaqaanaa dad badan waa isoo sheegeen wuxuu galay wuxuu guday laakiin sheekadiisu way xirantahay meesha ku xirantahay marka asxaabta waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa maqribkii ayaa jira waxaan idinka codsanayaa in aad share gareysaan videogan kii xalay naga lumo kale naga lumay maayo insha allah inaad share gareysaan isla markaana aad donationka aad samaysaan hadda targetkeena haddii la gaari haddaan la gaari doesn't matter muhiimaddu waxay tahay gabadh in wax loo helo marka waxaa idinka ballan qaadayaa lacagta loo helay sida loo wado in iyadana meesha lagu geeyo wixii kaloo dhibaato ah ee wadanka dhacana loo istaago waayo boqol jeer ayaan sheegay reygeygu wuxuu yahay we are better society dad fiican ayaan ugu jira Soomaali haddaan nahay manihin Soomaalida maaragtay musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo maaragtay ilaa iyo hadda aanan ka hadlin arintan dhacday maaragtay aan ka hadlin culimada qaarkood way ka hadleen qeyr Allah siiyo wadaadda waaweyn ayaa ka hadlay marka we are better society markii aan arintan aan ka danqano oo aan aragno ma mashaar baan lagu siinaya ma lacag baan lagu siinaya ma magacba may ma ahan waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda ama responsibility dadkii mas-uulka naga ahaa wadanka waad u jeedaan siday lacag u xadi lahaayeen sida loo dooran lahaa sida xafad loogu dhigi lahaa sida shiishe ay u cabi lahaayeen ay ku mashquulsan yihiin laakiin society-ga annaga waxaan leedahay civil society in leedahay civil society haddii Soomaaliya 25 sano ugu dambeysay dibka ugu weyn waxa ka dhacay civil society ayaa meesha ka baxay dadka compromise ka sameeya oo yiraahda wax walba xaal ayaa lagu dhameynayaa meesha ka baxay dadkii wanaagsan ayaa meesha ka baxay dadkii aad ku aragteen oo har iyo habeen isku leenayay maaragtay gaalkacyo oo magaalo Soomaaliyeed ah oo dad kale u saabtumayeen oo qurbaha maaragtay ay ka soo siinayeen hubka iyo lacagta dadkaasoo kale ayaa ummadii u soo baxay marka we are better than that waa ka fiicanahay annaga waxaan uga fiicanahay maanta sida loogu xanuunsaday gabadhan loogu gurmaday inteena caawa daawanaysa imisa daawanaysa dhowr iyo 500 ayay ku dhowdaa daawanaysa qof maanta gabadhaas personal u yaqaana ama isku cid yihiin inuu jir lagama yaabo laakiin way ku taabatay waxay ku taabatay gabar ayaad leedahay oo aad dhashay oo aaba u tahay isku daada ay tahay anoo kale gabar ayaa kula dhalatay gabar ayaa qabtaa hooyada
marka wiilashaas in lagu mashquulo ma ahan ilaa fursad laga siiyo sababtoo ah qofka lama rabo in condition loo sameeyo la yiraahdo waa guilty waa sameeyeen qoorta laga jaro xaniyaha laga jaro ha lagu sameeyo ma ahan wiilasha ilaa maxkamad laga soo saaro oo qaadi loo keeno oo videogii la keeno oo laga garhelo wiilashaas wili aniga dhankayga waxaan ka aaminsanahay waxba ma halaynin ilaa maxkamad laga soo saaro xitaa video haduu yaallo adduunka dadka civilka ah ee aqliga saas ay ku shaqeysaan laakiin haddii mob culture ay timaado oo la yidhaahdo qof walba faas madaxa loogu dhufto waxay noqonaysaa arrimaha lagu sameeyo soomaalida ku nool south africa noqonaysaa marka mar labaad mar saddexaad aad ayaan idinku mahadcelinayaa fadlan linkyada facebookgayga saaran idinkoo mahadsan anaa ka mas-uula qof kale ma jiro sheekooyinkan kale oo maaragtay telefoonada lagu soo qoray iyo maaragtay la yiri gabadhii waa halkan kala xiriir oo halkan u dir iyo hooyada waxay tiri aniga qof aan lacag weydiisanay haba yaraatee ma jirto marka si aad u hubisaan waxaas oo dhan halkan kusoo dira gofundme aada u jeedaan waxa lacag kusoo dhacay oo aan qarsamin dahabshiil oo rasiidkeeda inahayno paypal oo rasiidkeeda inahayno wax walba sidii usoo dira kusoo dira anything 5-10 baan gabadhii reerku waxay go-aansadeen in gebi ahaan magaalada ama waddanka dhan laga kaxeeyo marka I think waa loo helayaa lacag maaragtay gabadh waddanka loo kaxeeyo oo loo qariyo gabadha waa in la qariyaa xataa magaca laga bedelaa haddii meel kale la geeyo si nolosheeda ay unoqoto sababtoo ah waddamada ay joogtaan dadka qurba joogta ah north america scandinavianka europetan kale gabadha magaceeda waa la qariyaa maxkamadda xataa waxaa laga saaraa meel loo qariya laakiin waan ka xumahay in dadka sawirada soo qaatay kulley waxay ka ahayd wanaag ayay ka ahayd marka wanaaggaas waa wanaag xun marka ma sawirkeedii la soo saarin al iska daayo inta kale laga saaro ugu dambeys waxaan mar kale aan u dirayaa Mr. Rabsho isku laabo anigu hadday wax iga halaabaan waa isku laabtaa gacantaan taagaa raali gelinaya ka bixiyaa waxaa samaysay anigu ma samaynin anigu aad baan u dir adkahay waxyaalahaas ma qaato waxba igama taraan laakiin reerkii gabadha ay ka dhalatay iyo soomaalidan caawarka ku jirta ayaa dembi ka gashay raali gelin ka bixiya haliga raali adada waa iga halaawda dheh ninka ragga ah ayaa markuu qalad gala ayaa raali galinayo ka bixiya shekadan waa xirmaysaa laakiin haddii aadan raali geli ka bixin waa adi yeelkada qofaad wax ka taraysid iyo aad ka dhibaysid ama dhibaato u keenaysid male mar walba waxaa lagu qiyaasayaa actionkaaga iyo afkaaga iyo maskaxdaa say u shaqeysa marka raali ahaada maqribkii ayaa iga tegi raba waa mahadsan tihiin boqolkiiba boqol gabadhaas oo shukri aan la hadlay gabadha xataa magaceedani ma sheego aan la hadlay caafimaadkeeda improvement fiicanay samaysay ayaa layidhi awel way soo qaar way jirtay damageka ma socon karin hadda isbedel weyn ayaa ku dhacay marka idinka niyadda usii dhisa help galdego brave victim ku qora gofundme iyo linkiga hoose iyuu sii yaalla meesha waxaad heli kartaan kusoo dira videogan sheergareeya maqrib wanaagsan meesha joogtaanba mar labaad ayaan salaamayaa anigoo ah cabdinaasir waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh